كن كريت ماي ويبا لرهي يوسف عبد الله محمد ويبا حل أبور أنتكو كسميني ونو أنا ماي لرهي شدد أو أنسكوي شركة أو دور قف ديران اللي عقف أو أنا هتنا ماي لرهي سو مغاقو ونو ويدنا نوسوك أي بلشكا في بي هاني السنطة magal erow oo wayba ku ka hadalaa saytaasiyti ka tusi siyaasa mail raayis ee iibinta malafka iyo mail raayis dhaqaaleyowshay ee wayba ina dhalinyaro oo li qof amal deerana waybana hoob ilaahay erra magaaladan dhatay ina waa xishe hun ku furno fadaha inaha nooc oo ee mail raayisna oo la ka saaraw shinada la ka hanaaneeyo malafshe naatan anti la qaada suuq gudaha la sheena ka dib li iibiyo dukaan la hanka tooso wayba lanaha han beer oo la sameeyna fadaane beer oo la kaxanaanay oo shanada iyo dukaan oo la ki iibiyo malabkaasaytii waana la hanka toosow meel la hanka toosow una sameeyna walaan salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magaalay meebo wax ibraahim ali meebo ku mid ah tartamayaasha barnaamijku in barnaamijka qorshee ganacsiga aan wado meeta beauty salon oo magaashay leero daryeel beauty salon beauty salon ka wala beauty salon kala oo magaalada isku ku duwan yahay meeta in islay delivery oo yaani qofka idis roog telefoon hadroolanka jeeyo inuu islay massage inuu islay makeup ka eyelanka iyo sunu suubiyoka aan meel eraas meel baan rajay inaan ku mid nagado doon guuleystaha barnaamijkan insha Allah diilaa waayo balaar Abdirshid Ali Hassan wayba ku mid ah ina dhalinyarada oo tartamayaasha Save the Children ina waayo ganacsigaana ka bandhigay doon ganacsiga magaashay wayba leeray Al Haramain Restaurant maqaayo maqaayadaas oo ku caawiyaas intaan badan magaalada aan aragi maqaayadaan haddii rajaynaa intaan sameysid to markaas magaalada hore in yaal inaan ahayn ganacsiga soo eemina maqaayalku ay baa sida ganacsiga oo meel raayis dadka fiisidii meel asruugan la caawiyo wulil basadi aanan qadartay sida aanan ka xaqab tarafadi ina delivery amal in rajaynaa intaan guuleysan doon insha Allah anoo haga bandhiga doon qorshayalkay ganacsiga